tartan ciyaareedkan kubadda cagta oo soo bilowday horaantii bishii 12-aad ee sanadkii tagay ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelya, iyadoo ugu dambeyn ay isu soo hadheen labada kooxood oo kala ah Golden Boys iyo Wadajir, waxaana laba gool iyo eber guusha tunka u ritay kooxda faca weyn ee Golden Boys. Jeedka tartankan ayaa lagu sheegay inuu ahaa wacyigelin lagu dardargelinayo isdhexgalka bulshada, isla markaana lagu yareynayo isticmaalka muqaadaraadka iyo falalka liidka ku ah horumarka bulshada xeryaha dhadhaab. Maxamed Jamcaale wuxuu ka mid yahay howlwadeennada ururka dhallinyarada, wuxuuna ka warbixinayaa sidii ay ku soo bilaabeen hawshan iyo dhammaadkii gunaanadka wixii u qabsoomay. Magacayga waa Maxamed Jamcaale, waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada xerada qaxootiga xagga dheer liigan ama kubadda cagta, tartanka kubadda cagta ah. Waxaan bilaabnay bilowgii December 2021, waxaana ka qayb qaadatay tiimam kubadda cagta dheelo oo ka dhisan xerada qaxootiga xagga dheer. Ilaa waxaa ka qayb qaadatay 16 tiim oo ka kooban 23 ciyaartoy. Ujeedada liiga aan ka lahayn waxaa waa in dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaab boqolkiiba 80 waxaa waa dhalinyaro, si dhalinyarada loogu sameeyo halabuur oo kubadda cagta ah ayaan ujeedada koowaad ahayd, iyo in dhalinyarada laga wacyigeliyo waxyaabaha dhibka ku haya sida muqaadaraadka oo kale, inay dhalinyarada ka leexdaan oo ay u leexdaan inay jimicsi sameeyaan oo bunooniga iyo waxyaabahaas dheelaan. Qabsoomidda mashruucan waxaa hindisay ururka dhallinyarada xerada qaxootiga xagga dheer, waxaase qabsoomidiisa ka caawiyey hay-adda UNHCR oo ku deeqday agab ciyaareed kala duwan. Barnaamijkan asaga ah waxaa fikraddiisa lahaa ururka dhallinyarada, waxaana naga caawinaysay hay-adda UNHCR oo gacan weyn naga siisay, waxayna UNHCR barnaamijkaasi ugu deeqday agabka sportska sida funaanadaha lagu dheelo kale iyo koobkan ciyaartoyda leeyihiin bilado iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Dhanka kale, dhanka farsamada, waxaa fududeynay dalada ururka dhallinyarada xerada qaxootiga xagga dheer oo ugu horeeyo gudoomiyaha dhallinyarada Axmed Bile iyo dhallinyaro kale ee la shaqeyso. Marka liiga si fiican ayuu marka hore ku bilowday, maanta oo aan soo gabagabeynna si fiican ayuu kusoo gabagabay. Kama dambeystii waxaa liiga isugu imaaday laba kooxood oo dhallinyaro ka kooban oo Wadajir iyo Golden Boys ah, ugu dambeyntiina waxaa guuleystay Golden Boys. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada xerada qaxootiga xagga dheer Axmed Cabdi Bile ayaa isna tibaaxay in qabsoomidda barnaamijkan sports yahay mid muhiim u ah isdhexgalka bulshada, isla markaana lagu xadidayo isticmaalka maandooriyaha iyo wax walba oo bulshada dhibaateyn kara. Magacayga waa Axmed Cabdi Bile, hogaamiyaha dhallinyarada ururka xagga dheer. Ujeedadii aan u qabanay liigan wuxuu ahaa in dhallinyarada ku nool xarada qaxootiga xagga dheer aan ka wacyigelino waxyaalo badan oo dhallinyarada dhibaato ku aha. Sidaa la socotinba, dhallinyarada waa tirada ugu badan ee xarada qaxootiga ku nool, 700%. Marka saa awgeed, maadaama aysan jirin mar dhow in aan loo qabanin iska hor imaad xagga kubadda cagta ah, ayuu ahaa mashruuc dhallinyarada lagu wacyigelinayo waxyaalaha maandooriga ah, dhibaatooyinka ay sababi karto shaqo la'aanta, iyo waxyaalo kaloo la mid ah in dhallinyaradaas aan ugu wacyigelino liigaasi. Sidii aad ka warqabtin, liigaasi waxaa loo qabtay ugu yaraan 16 tiim. 16-ka tiim waxaa herba herb uu soo maray. Heerka ugu dambeeya finalka shalay ahaa in ay ku guuleysteen labada tiim soo baxa midkood. Baaqiyadu waxaa waaye, maadaama dhallinyaradii ay ku nool yihiin xero qaxooti, dhibaatada ay haystana ahayd maanta garab taagan ama sabosineysa oo dhallinyarada dardargelinaysa aysan jirin, in dhallinyarada isku dubnaadaan, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, annaga oo ah hoggaankii dhallinyaradana aan garab istaagno oo aan waxa alla wixii u baahan yihiin heel iyo hoo aan isla qabanno, ayakana ay iska joojiyaan waxa maandooriga ah oo dhibaatooyin badan ku sababi karo. Dhibaatooyinka ku sababi karaan waxaa waaye inuu falka
كفسي لقطة لقلو إنه حبسي ولقطة لقلو مركا ما دام وعيقلين تها أعود نو وعيقلين تها أعودنا ما دام أي نايقاتين أي قوان كاسنا أي كان إدير ويهين إني نايس عزان إن أنا لو أنسي وذي جبارنا أي كان إنا لشاقيان بشير جحنوك آرتين ريها الدابة مروالبا كحرنو RTN هن يرادراح